isla wararka afrika ayaynu ku soconaynaa ciyaarihii qaramada afrika ee ku soo idlaaday cameroon kulamo xiisle ayaa ka dhacay garoomada balse waxaa sidoo kale jirtay murugo lagu xusuusan doono taasi oo dad isjiireen ay ku dhinteen ilaa iyo 8 qof halka qaar kalena ay ku dhaawacmeen ka hor ciyaartii cameroon iyo comoros dadka halkaasi ku geeriyooday waxaa ka mid noqon lahaa gabar yar oo 10 bil jir ah oo badbaaday kadib markii dhakhtar goobta joogay uu badbaadiyey maxamed xareere ayaa warbixintan ka diyaariyey ilinka koonfureed ee garoonka olompey waa halkii 24-kii janaayo ay isku jireen boqolaal qof oo rabay inay gudaha galaan agabkan firirsan ayaa muujinaya wixii halkan ka dhacay dad ordaya ayaa gadaal ka yimid oo dhulka igu riday benedict foda waa mid ka mid ah dadka xasaradaha dhexda ka galay waxa ay xambaarsanayd gabadheeda oo 10 bil jir ah gabadheedu way iga dhacday anna waan ka dul dhacay dadka ayaa igu tuntay dhabarka weli wuu xanuunayaa waan ooyey oon ooyey ilmahayga ayaan u ooyey nasiib wanaag benedict dhaawac halis ah ma gaarin laakiin ilmaheeda booliska ayaa meesha ka saaray ilmaha oo suuxsan oo aanan neefsanayn ayaa loo geeyay dhakhtar sereelyonta oo garoonka ka sameynaya tijaabooyinka covid xabadriix ayaan ku bilaabay booliisku waxa ay weydiiyeen waxa la yeelayo waxa aan u sheegay inaan sii wadayo xabadriixa iyo inaan neef afka ka siinayo intaana ay ambalaasta ay wacaan isbitaalka ayaa loo kaxeeyey iyadoo waalidkeed aan meel lagu ogeyn ahmiyadda ugu weyn ilmaha ayay ahayd ilma aan miir lahayn waa inaad badbaadiso albaabkan ama ganjaalkani waa halkii ay masiibada ka dhacday iminka oo koobka qaramada afrika la soo gabagabeeyey warka farxadda lehi waa in dhammaan dadkii halkan ku dhaawacmay ay ku jirto benedict iyo gabadheeda yar ay isbitaalada ka soo baxeen ubad iyo hooyo ayaa dib u midoobay kadib markii la isku baadi doonay dr yonta ayaa si hoose xiriir adag ula yeeshay hooyadan iyo gabadheeda gaar ahaan kadib markii uu ogaaday in gabadhan 10 bilood jirta ay nafaqadarro iyo caabuq sambabaha ka haya ay la ildaran tahay way soo ladnaanaysaa dhanka sambabada sidii la rabay ma aha neefsashadoodu aad ayay u wanaagsan tahay iminka waa ay ciyaaraysaa oo waa ay dhaqdhaqaaqaysaa sababtoo ah hooyadeed ayay iminka aragtaa waan ladanahay gabadheedana way ladan tahay mahadsanid abti kooxaha qabanqaabada ciyaaraha cameroon iyo xiriirka kubadda cagta afrika ayaa si wada jir ah waxay u qaateen mas-uuliyadda dhibaatada olompey iyagoo qiray inay habacsanaan jirtay madaxa xiriirka kubadda cagta cameroon samuel ato oo dad badani ay haliyey u yaqaanaan ayaa sidoo kale tegay isbitaalka si uu u booqdo benedict iyo gabadheeda inkastuu ka qayb qaatay badbaadinta dr yonte isuma haysto inuu haliyey yahay haliyey haliyeynimadu waa inay dadka kale kuu aqoonsadaan waxa aan qabtay waa wax dhakhtar kasta ama qof kasta oo bani aadam ahi ama dareen lihi uu qaban karo maxamed xaraare b b c yaunde